munaasabada maanta lagu qabtay hotel dalxiis ee degmada Arabsiga ee gobolka Gabiil ayaa waxa lagu daafurayay mareeg cusub oo lagu magacaabo Arabsiga News. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Soomaaliland iyo golaha deegaanka ee degmada Gabiil, maamulka gobolka Gabiil, mas'uuliyiin ka tirsan xisbiyada qaranka Soomaaliland, Salaadiin wax garad, haween iyo marti sharaf kala aad u badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay tafatiraha guud ee mareegta Arabsiga News Cabdishakuur Haybe محمد او يزيو كور بحيي سببها كياناي إن لا سمعي شبكة داني ومريك صوكر راي مريكها صحافة سومالي لان ومريك كصوكر راي مريكها تاول غلا نقوبل كن قبي لي ومريك هاد دوانتا تنحا هي باهية غار كاها يعني مقالة دا مقعي الوطو اي عرف سيو انتيا كبعدي ومريك كهاد دوانتا تنحا iyo baahiyaha gobolka Gabiil waa mareeg noqon doonta dhexdhexaad oo si cadaal iyo wax lagu fari doono aan noqon doonin mid cadaalad darro ama afgaar ku hadasha. Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Soomaaliland iyo golaha deegaanka ee degmada Gabiil iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbiyada qaranka Soomaaliland maamulka gobolka Gabiil ayaa dhammaantoodba waxay tilmaameen inay si ballaaran u soo dhoweynayaan kuna faraxsan yihiin in maanta deegaanka Arabsiga laga hirgeliyay shabakad magaca deegaankaasi sidata, isla markaana ay shabakadaasi noqon doonto mid iyagu ha qabtiri doonta baahiyaha kala duwan ee ku gadaaman deegaankaasi. Geesta kale isaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiil Yuusuf Ibraahim Geedi, ayaa isaguna waxa uu tilmaamay inay maanta ay farxad weyn ay tahay inuu ka soo qayb galo munaasabada lagu walqalayo isla markaana lagu furayo mareegta cusub ee Arabsiga News. Website arabsionews.com waxaan u arkaa wehel u soo kornay gobolka ayaad u arkaa oo ah oo mataaneeyey Gabiil News. Waxaan qabaa markaynu ka hadlayno mareegta maanta anu waxaan sideeyay arabsianews.com waa toogu nasiibka badan leh Soomaaliland baan oran karaa.